علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قوع سبتاي مع السند كسو دوادا وكا هبين ما علن سيد ميديا وهبين ما سبدي سوكالي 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 بحساسي هاي نصو سعود فضلا نلا تشوك حق حساسي الرئيس الوزاري محمد حسين روبلي أو بريد دولك ودفتي مدحويني هوري سوماليا محمد عبد الله فرماجو إسلام مركاسينا قول تاريخه عاوة إلا مانتك غاري أرما دورشوينكا haddaba ayaa ku soo baxay doorashadii 8 kursi ee maanta ka dhacday ceel waaq isla markaasina doorashadii ayaa la dadajiyay isla markaasina shahaadadii ayaa degdeg loo siiyay waxaana ninka koobaad uu noqday wasiirka garabka u ah ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waa wasiirka waxbarashada halka maanta madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo uu ku baaqay in la joojiyo asa ahaatee waxa uu noqday nin iska hadlay aanan warkiisa la dhageysan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ku qabtay doorashada qaar ka mid ah kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka kursiga 119 oo ah kii ugu horeeyay ee doorashadiisa la qabtay ayaa waxa ku guuleystay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Abdullahi Abukar Haaji oo kursigaani hore ugu fadhiyay kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartami lahaa kaas oo lagu magacaabo Cabdi Casiis Abdullahi Ibrahim wasiir abdullahi oo ah garabka midig ee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa ku guuleystay kursigii ugu horeeyay mudane faarax macallin bishaar iyo mudane xasan aadan xasan ayaa ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay hob 216 waxaana ku guuleystay kursigan mudane xilibaan faarax macallin bishaar dhinaca kale isla durbadiiba waxaa shahaadada la siiyay musharaxiintii maanta halkaasi ku guuleystay waxaa shahaadada xilibaanimo ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qaatay mudanayaasha kale ah kuwa cabdullaahi abuukar xaaji carab 119 brofesor cabdi ismaaciil samatar xasan budul cali jaamac taqal cabaas waxaa xusid mudan in guddiga fiid ee go'aamiyey in la siiyo shahaadada xilibaan kasta oo maraya habraaca doorashada lana soo doortay iyada oo aan muddo loo qaban si ay uga qayb galaan doorashada guddoonka baarlamaanka bulshada soomaaliyeedna ay u hesho matalaad dhab ahay dhinaca kale axmed madoobe oo warka soo saaray doorashada ka bilaabatay ceel waaq madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo galabta gaaray magaalada ceel waaq ee gobolka gedo ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka bilaabatay magaaladaasi halkaasi oo lagu doortay ilaa 8 xildhibaan axmed madoobe ayaa sheegay in qorshihiisa koobaad uu yahay in gedo aysan ka harin doorashooyinka dalka ka socda sidaas daraaddeed uu maanta u tagay ceel waaq oo loo wareejiyey deegaan doorashada labaad ee jubbaland sidoo kale madaxweynaha ayaa dadka reer ceel waaq u ballan qaaday mashaariic horumarineed oo ay heli doonaan markii lasoo gabagabeeyo doorashada 16 kursi ee gobolka gedo ballanqaadka uu axmed madoobe u sameeyey ceel waaq waxaa sidoo kale ka mid ahaa in golo deegaan si degdeg ah loogu dhisi doono degmadaasi uu keligeed ka maamulo gobolka gedo si maamul shacabku soo doortay ay halkaasi u helaan madaxweynaha jubbaland ayaa galabta markii uu gaaray ceel waaq wuxuu horey ka dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada ceel waaq ee gobolka gedo oo si casri ah loo dhisi doono sida uu sheegay madaxweyne axmed madoobe ayaa sheegay inay diyaar tahay lacagta dhismaha garoonka diyaaradaha degmada ceel waaq isla markaasina dhowaan la xayeysiin doono qandaraaska dhismaha garoonkaasi dhinaca kale madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa wareegta uu soo saaray sharci darro ku tilmaamay doorashada ka socota magaalada ceel waaq iyo doorasho kale ee xubno ka tirsan guddiga doorashada ay ka bilaabeen garbaharay wareegtadan oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo guddiga kumeelgaarka ahi ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17 Sebtembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha madasha wadatashiga qaran kala saxiixdeen 1 Oktoobar 2020 iyo 27 May 2020 qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu doortay hab waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo farmaajo ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiskii 17 Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran isagoo faray inay degdeg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ahi ee ku asteysan garbaharay hase ahaatee warkan uu soo saaray farmaajo waxa uu noqday war dhegta la geliyey isla markaasina dhegta kale ka baxay hase ahaatee cid isku imaanaysa ma jirto 8 qofood ee maanta la doortay ayaa qaar ka mid ahay durbadiiba shahaadada la siiyey kuwa kale ee biri la dooran doono horey ayaa laga siinayaa farmaajo waxa uu noqday waa joogaa ee leema jeedamiya
حوق حساسي أقرح حوقن أو كدا عي حيبت الليدو إيا الرساس كسعطو ورركي قدن بي أياك صوبحايا وررك الدوان أياك صوبحايا قرح حوق له أقرد ويت كدا عي مقالد مقدشة قارهان حيبت الليدو سي رسمي هاللوما حقيجين كرنو أقرح حاسي أو سيدا الله شايقي لغو ورري هوتيل عصب أوكيا لحيبت الليدو داد كسوغن ليدو أيا ورباهين تقاركودو حقيجي إني دعي سرساس حوق له وحانا كلا عرري dad badan oo halkaasii ku caweynaya hasa ahaatee wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doona wixii ku soo kordha qasaara halkaasii ka dhashay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday isla markaasina qasaara xoogan ayaa ka dhacay meeshii uu ku sugnaa Jubaland oo ciidamo aad u fara badan ka dejisay magaalada Ceelwaq aan ku horeeyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa ka hadlay weerarkii ay xalay booliska Puntland ugu geysteen goob uu kaga sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo wasiirka ayaa qoraal ku sheegay waxa shalay gaaray magaalada Gaalkacyo si aan waqti ula qaato qoyskayga maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan fiidnimadii xalay aniga iyo qoyskayga waxa aanu la afureynay nabadoon Yaasiin Cabdi Samad waxa aanu gurigeygii ka soo baxay annagoo lugeynaya iyadoo ay ila dan afar ilaala ah iyo laba sargaal oo dharcad ahay waxa uu intaasii ku daray ilaalada waxay fashiliyeen isku daygii dil ahaa ee siyaasadeysna nasiib darro hal askari ayaa si muruga leh loo dilay Allah u naxariistay mid kalena waa la dhaawacay nabadoonka ayaa sidoo kale waxa soo gaaray dhaawac culus oo hadda la dhigay isbitaalka waxaana u rajaynaya soo kabasho degdeg ah waxaana kula xisaabtami doona dhamaan kuwa ku lugta lahaa ayuu yiri weerarka ayaa yimid saacado kadib markii uu gudiga amniga gobolka mudug ee Puntland soo saaray digniin culus taasi oo gabi ahaanba lagu mamnuucayo shirarka siyaasadeysan ee lagu qabanayo gobolkaasi gaar ahaan magaalada Gaalkacyo taliska booliska ee gobolka mudug ayaa sheegay in sidooda u fuli doonaan go'aanka ka soo baxay gudiga amniga ee gobolka kuwaasi oo lagu xoojinayo meeshana looga saarayo amni darrada soo noqnoqotay ee gobolkaasi waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo in aan qof aanu ku furi doonin yuusan ku rarin ayaa la yiri marka yeesan cid idin waalin waxa go'aamada keenay runtii waa walaaca jira runtii qofna dhayalsan karin ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday si kastaba ha ahaatee si dirqi ah ayuu ku badbaaday wasiirka arrimaha dibadda ee saaxiibka dhow la ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale Jubaland oo laba diyaarad ciidan ahay ka dejisay gobolka Gedo wasiirka wasaaradda amniga Jubaland General Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal iyo xubno kale ayaa ka degay garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaq wasiir Dhuumaal isaga oo wato laba diyaaradood ciidan ahi ayaa ka degay Ceelwaq ciidanka gaaray degmada Ceelwaq ayaa ku hubeysnaa hub kala duwan iyadoo hore ciidamo kale dhinaca Dhoobley ka baxay u tageen halkaasi dhanka kale magaalada Garbahaaray waxaa ka furmi rabo shir ay dadka kula hadlayaan gudiga Fiid iyo khilaafaadka kaas oo ka dhacaya howlka dhalinyarada jahwareerka cusub lama oga sida loo xalin doono xilli Ceelwaq iyo Garbahaaray laba doorasho iska soo horjeedo lagu kala qaban doono wararka ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay si buuxda ugu leedahay doorashada 16 kursi ee gobolka Gedo lagu dooran doono iyaga oo taageersan Jubaland isla markaasina ammaanka Ceelwaq si buuxda u ilaalinaya dhinaca kale xildhibaan aadan Saransoor ayaa qaatay shahaadada diiwaangelinta ee musharaxnimada guddoomiyaha golaha shacabka kadib markii uu ku gacan seeray qorshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareen lafta gareen oo soo xulay dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa habeen hore kulan isugu yeeray saddex musharax oo ku dhow oo doonaya inay isku taagaan xilka guddoomiyaha kaasi oo uu ka mid ahaa Aadan Saransoor sida ay sheegeen ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ay soo xigatay warbaahinta madaxweyne lafta gareen ayaa shaaciyay inuu si buuxda u dhisayo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ah nin dhalinyaro ah oo aad ugu dhow kaasi oo isna shalay qaatay shahaadada dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.